way la yaabeen inay meesha quruxda leh inay Soomaaliya ka mid tahay. Marka waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha broad ku yihiin. Midrow School wuxuu ka mid yahay iskuulada dadweynaha madaxa bannaan ee ku yaalla gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxaana dhigta 404 arday oo badankoodu ka soo jeedaan dalkeenna Soomaali, iyadoo sanadkan lagu soo daray barashada hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Dr. Axmed Cilmi, maamulaha iskuulka Midro oo ku gaafureegayay goobaha iyo galaasyada, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sharaxay heerarka uu soo maray iskuulka iyo waxyaalaha ay ku soo kordhiyeen. Horta waxa weeye ilaah mahaas kale, waxa kan waa wax maaragtay hawl badan iyo maaragtay waqti badan ku baxay, laakiin hadda alxamdulilah meeshaha marayno aad baan ugu faraxsanahay. Insha allah meel kasii fiicanna waa filaynaa, because next year waxaan ku daraynaa grade level kaleeto. Haddana waxa waaye ardadu yacni waxa ayaa waxyaala aad ku faraxsan yihiin oo cusub waxaa ka mid ah dhaqanka ilmaha oo aan ku darnay curriculumka, ilmaha dhaqankooda aan ku darnay, waxyaalaha Soomaaliya laga helo iyo waxay yihiin iyo dadka yihiin iyo yacni waxyaalahaas aan barnaa oo waxyaalaha cusub aan ku darnay iskuulka weeyaan. Dr. Axmed ayaa waxa uu kaloo sheegay cadadka ardada dhigata iskuulka iyo waxyaalaha ay u diyaariyeen. Cadadda iskuulka hadda ilmaha dhigata waxa weeye waa 404 meelahaas weeye. Marka waxa weeyaan next year waxaan ku daraynaa grade kale oo kindergarten ilaa kindergarten K-4. Waxa weeye waxyaalaha aan rabno inaan sii gaarsiino waxaa ka mid ah in ay wax ka bedelaan ba dhaqankan jaartarada iyo dhaqankan maaragtay aan activity-ga lahayn oo dhaqankan maxaan ku raadaa aan yacni class keliya ah. Marka fun iyo waxbarasho waa ma kala haraan. Kooxda kubadda kolayga ee iskuulka Midray Schools ayaa waxaa macalimiin ka ah macalin Cabdulqaadir Xaaji Daahir Sheekha iyo macalin Axmed Daahir oo labaduba ahaa ciyaartoydii macalimiintii xulka qaranka Soomaaliya iyo kubadda kolayga, waxaana ciyaar saaxiibtinimo ku dhex martay kooxda Midro iyo koox ka socotay magaalada Iidan Bareere duleedka magaalada Minneapolis, waxaana 65 dhibcood ku badiyey kooxdii ka socotay Midro, iyadoo kooxda kalena ay lahaayeen 57 dhibcood. Waxaana warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u waramay macalin Cabdulqaadir Xaaji Daahir. Runtii kooxdeena Matrix School waxay soo bandhigeen runtii ciyaar aad iyo aad runtii u harsareysa. Runtii waxaan ka soo wada shaqeynay, aad baan uga soo shaqeynay macalin Axmed Daahir iyo anigaba iyo macalimiin kale, runtii aad baan uga soo shaqeynay. Dhalinyaradu waxay muujiyeen runtii ciyaar aad iyo aad runtii u wanaagsan. Madaxa ciyaaraha ee iskuulka Midra Mustafa Cabdiraxmaan Xaaji ayaa isaguna bogaadiyey dadaalka iyo carrarta ay la soo baxeen kooxda Midra Schools. Walaa aad ugu faraxsanahay ciyaalka ciyaar fiican ay soo bandhigeen iskuulada sarsare ku jiraan la ciyaaraynay. Waana arkaysa xirfadooda iyo sida u ciyaarayeen, kulligood si fiican bay u ciyaarayeen. Aadan ugu faraxsana. Horumarka isboortiga iyo waxbarashada iskuulka ayaa waxaa iyaguna bogaadiyey qaar ka mid ah ciyaartoydii iyo weliba hooyooyinkii ku sugnaa goobta. Ayagii ilaashanaya basketballka markay dheelayeen, haddii xanaaqaan ansasaba waxyaalo badan. Mustaqbalka waxaan rabaa rajeynaya intaa u ciyaaro qaranka Soomaaliya. Waa rajeynaya. Alxamdulillah, game fiicanaa ciyaarnay, si fiican. We played very good. Anaka, we have this guy Mubashir, wallahi he's a good player. Alxamdulillah, we have Cismaan Baraga noo qabanaya, alwaax naga celinaya. Dr. Axmed Cilmi ayaa waxa uu kaloo sharaxaad ka bixiyey agabka iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee ay ku baraan iskuulka Midro, waxaana goobta sawirradooda laga dheehan karay madaxdii dalkeena iyo dadka magaca Soomaaliyeed wax ku soo kordhiyey. Walaahi waa arrin cajiiba weye. Caruurta waxyaalahan markaan soo tusnay, runtii waxay la noqdeen wax aad la yaaba oo ay interesting ay ku noqdeen. Waxaa ka mid ah sawirka xagga ku arkay sida buurta daala oo Soomaaliya, calankii madaxweynayaasha hore Soomaaliya, farbarashadii, kooxihii sportska Soomaaliya waxay ahaan jireen. Halkaa waxaa uga jeedaa Somali Airline oo calankii ku sawiran yahay. Caruurtu waxay la yaabeen Somali Airline miyaa jiri jirtay. Waxay ku leeyihiin waxaan aan ummadaha kale inay haystaan kaliyan moodi jirno. Madaxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka Minnesota, Mareykanka.